أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع سبتهاي مع السند كسر دوار ورقا بينا مي أعلن سيدة ميديا يوا هبين ما أربع سوكلي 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 حساسي أي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حوق حساسي ولا حوق له سوفو تساري مشرحين تحلك مدح تنمد الصومالية و ترتمية حبناها سند كاني و أردية إني قبتان حلك مدح وينا صومالية وحاسو وجهدي حالة دقال الحمو أدو درن labadii doorasho ee ugu dambeeyay ee ka dhacday Soomaaliya waxaa ku baxday lacag xoog leh oo ka timid dalalka carbeed ee danaha qarsoon iyo kuwa muuqdaba kale dalkan dhaca geeska Afrika ee Soomaaliya la yiraahdo balse sanadkan 2022 waxaa jira walaac xoogan oo dhanka dhaqaalaha ah sida ay noo xaqiijiyeen dhowr musharax ilaa hadda ma jirto musharax madaxweyne oo lacag ka soo helay dal carbeed oo xataa uu ku jiro madaxweynaha xafiiska wali fadhiga ee maxamed cabdullaahi farmaajo musharaxiinta qaar oo ballanqaad haystay ayaa dhowr jeer safaro qarsoon iyo kuwa la og yahay ku tagay dalalka la filayay inay wax uun ku bixiyaan doorashada soomaaliya ee sanadkan 2022 sida qatar sacuudiga iyo imaaraadka carabta dowladda masar iyadu waa dalaal kenya oo iyaduna gacan weyn ayaa la xaqiijiyey inay dhowr musharax waraysiyo ka qaaday ilaa iyo hadda ma jirto musharax lacag la soo siiyey waxaana sanadkani macquul ah inaan waxba laga soo helin wadamada carabta oo lagu dagaalamo lacagahooda ayuu yiri mid ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada soomaaliya haddii ay dhacdo in lagu tartamo lacagaha gudaha waxaa fursad fiican heli doona ganacsatada gudaha oo saami fiican ku yeelan doona dowladda imaan doonta qabiilada qaar ayaa iyaguna bilaabi kara inay degdeg lacag u ururiyaan si ay musharax u dhisaan maadaama haddii dhaqaale carbeed la waayo ay yaraan doonto lacagta ay u baahan doonaan doorashada musharaxiinta qaar ayaa dalka isaga cararay oo caga soo dhigi waayey iyagoo diidan in la ogaado dhaqaale la'aanta haysa qaar waxaa la sheegay inay tartanka ugu hareen dhaqaale xumo awgeed balse ay diidan yihiin in si rasmi ah loo ogaado dhuumashadooda halka qaar ay ku shaqaynayaan ilaa hadda lacag la sheegay inay yihiin deymo laga qaaday ganacsatada gudaha ku nool ilaa laba musharax oo kala fikir duwan ayaana ka xaqiijinay in musharaxiinta hadda dhaqdhaqaaqa wada ay isugu jiraan kuwa markoodii hore dhaqnaa iyo kuwa ganacsata gudaha deyn ka qaatay si ay u sugaan lacago ka imaada dibadda walaaca ku saabsan in carabta sanadkani lacag bixin weyso ama ay aad u koobto dadka ay wax siin doonto waa mid aad u xooggan musharaxiinta qaar waxaa la xiray xarumahoodii doorashada kadib markii ay dhaqaale xumo xooggan soo wajahday dhinaca kale ciidamada Puntland oo xirtay waddooyin muhiim ah iyo ujeedka ay lahaayeen cudubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo sida ay sheegeen ka gadoodsan mushaar la'aan ayaa maanta jidgooyo dhigtay laamiga u dhexeeya Garowe iyo Lascaanood ciidamadani oo wata gaadiidka dagaalka ah ayaa xannibay isu socodka laamiga dheer ee u dhexeeya caasimadda Garowe iyo xarunta gobolka Sool ee Lascaanood gaadiid badan ayaa weli ku xanniban laamiga waxaana socda wadahadal lagu xalinayo gadoodka ciidankaasi dhinaca kale saraakiisha ugu sarreysa ciidamada daraawiishta Puntland ayaa weli ka hadlin arrintani ku saabsan gadoodka ciidankaasi dhinaca kale musharax shariif oo soo gaabiyey safarkiisii baydhabo kuna soo noqday magaalada muqdisho musharax ahna guddoomiyaha xisbiga horu socda qaran shariif xasan sheikh aadan ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya shariif xasan ayaa maalmo ka hor gaaray baydhabo isagoo kulamo halkaasi uu kala soo qaatay dhaqanka siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada warar ayaa sheegaya inuu soo gaabiyey safarkiisa Shariif Xasan si uu ololihiisa ugu bilaabo magaalada Muqdisho waxa uuna ku soo laabtay caasimadda dalka warbaahinta ma xaqiijin karto in Shariif Xasan Sheikh Aadan oo musharax madaxweyne ah uu lacago ku bixinayo sidii uu u iibsan lahaa codka xildhibaanada balse waxaa la sheegay in uu booska wiilkiisa oo xildhibaan federaal ah uu hadda raadinayo wararka ayaa sheegaya sababta uu u gaaray magaalada Baydhabo ay tahay in wiilkiisa halkaasi xildhibaan loo doorto asigana uu yahay musharax madaxweyne waxa uu ka mid yahay musharaxaani midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho uu guddoomiye u yahay Sheikh Shariif Sheikh Axmed fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay gobolka Mudug ururka Al-Shabaab oo soo bandhigay askar ka goostay dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane oo xilkii ka qaaday taliyaha booliiska maamulkaasi Puntland aan ku horeeya faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal qasaare geystay oo saaka aroortii hore ka dhacay qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug kaas oo u dhexeeya laba maleeshiyo beelood dagaalka oo si gaar ah uga dhacay deegaanka Dhagtuur ee gobolkaasi waxaana la sheegay inuu salka ku hayo kufsi loo geystay gabar yar oo xalay gurigeeda lagala baxay wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi oo ka dhacay duleedka deegaanka Dhagtuur
oo ku dhintay ugu yaraan hal qof ayna ku dhaawacmeen laba kale sida ay sheegeen dadka deegaanka ah sidoo kale wararka ayaa intaas ku sii daraya in wili xiisad ka dhalatay dagaalka ay ka taagan tahay miiga deegaanka Daktuur oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ciidamada ka tirsan xoogaga dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya inay ku bixeen falkaasi dilka ah waxaana haatan ay wadaan howlgallo lagu baadi goobayo halkii ka dambeeyay dilkaasi wali ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi sababay dhimashada ee saaka aroortii hore ka dhacay deegaanada Daktuur ee Mudug muddooyinkii la soo dhaafay waxaa deegaanada Galmudug ku soo badanayay dagaalada waxayna salka ku hayaan aano qabiil oo ka taagan gobolka Galgaduud iyo Mudug si kastaba ha ahaatee dagaalkani ayaa waxa uu ka dhashay gabar yar oo kufsi xoogan loo geystay isla markaasina gurigeedii lagala baxay raggii ka soo jeeday gabadhaasi ayaa qoryaha qaatay isla markaasina raggaasi weerar xoogan ku qaaday gabi ahaan gudaha Soomaaliya ayaa waqtigii u dambeeyay waxa ku soo badanaya kufsiga gabdhaha yar yar ee loo geysanaya taas ayaana dalka musiibooyin xoogan wali ku ah dhinaca kale Al-Shabaab oo soo bandhigtay askar ay sheegeen inay isku soo dhiibeen ururka Al-Shabaab ayaa deegaanka bu'a qable ee hoostaga degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan waxa ay ku soo bandhigeen 9 askari oo sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidamada dawladda Soomaaliya balse isku soo dhiibeen ururka Al-Shabaab askartan oo qaarkood saraakiil ah ayaa Al-Shabaab sheegeen inay ka howlgali jireen badankooda degmooyinka Baladweyne iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan lana shaqeynayeen maamulka Hirshabeelle askarta la soo bandhigay qaarkood oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay qaarkood ka shaqeyn jireen xarunta dawladda hoose ee magaalada Baladweyne isla markaasna si iskood ah ay uga soo tageen saraakiisha ciidanka dawladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle wali kama hadlin askartani ay soo bandhigeen Al-Shabaab oo ay sheegeen inay isku soo dhiibeen lana shaqeynayeen maamulka Hirshabeelle dhowr jeer oo hore ayaa dawladda Soomaaliya ururka Al-Shabaab waxa ay siyaabo kala duwan u soo bandhigeen askar iyo saraakiil ay sheegeen in midba midka kale oo isku soo dhiibay dhinaca kale madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deene ayaa xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska Puntland isagoo soo magacaabay taliye cusub kadib markii loo baahday dardargelinta dhanka howlaha ammaanka sida lagu shaaciyay dikreetada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Dani sarreeya guud maxamed cali xaashi ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland wuxuuna saciid dani tallaabadaani kala tashaday ku xigeenkiisa axmed karaash sida ku cad dikreetada uu soo saaray magacaabida taliyaha la bedelay oo lagu magacaabo cabdi xasan xuseen cabdi yare ayaa sidoo kale ahaa guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka heer federaal ee deegaanada Puntland waxaana la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu dhowr safar muqdisho ku tagay taas oo dhalisay tuhun ah in dani ka shakiyay taliyihiisa booliiska sidaasna uu u bedelay sarreeya guud cabdi xasan xuseen cabdi yare ayaa shalay magaalada garowe kula kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal maxamed xasan cirro oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Puntland waxaana saacado kadib kulankaasi soo baxay xilka qaadistiisa doorashooyinka dalka gaar ahaan tan xildhibaanada golaha shacabka ayaa haatan bilaabatay waxaana shalay muqdisho lagu doortay labadii kursi ee u horreysay waxaana jirta cabsi la xiriirta in doorashada golaha shacabka loo maamulo sida tii aqalka sare oo kale taas oo aad loogu dhaliilay madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Hirshabeelle hanaankii ay u maamushay si kastaba ha ahaatee Saciid Dani taliyaha tuhu weyn ayuu ka qaaday kadib markii uu muqdisho ku laablaabtay xilkii ayuuna ka qaaday dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.